kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel baan naga daawanaysaan ba ku soo dhawaada barnaamijkii haweenka oo xilligan soo saaray idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka haweenka aa waxaa marti igu ah aan Soomaali ku nool waddanka Ingiriiska aan una shaqeeya Soomaalida dhanka ka dhibaataysan arruuraha laga qaato dhallaanka Soomaaliyeed ee adduunka dacalaysa ku nool si gooniyana aan focuska u saara ama diiradda u saara Soomaalida ku dhibaataysan qurbaha hooyada iyo dhallaanka ayaan barnaamijka aan ku soo qaadan doonaa hooyada dhibaatada ay ka marayso ilmaheeda marka laga qaato ama xanuunka ay u leedahay qoyska Soomaaliyeed ee Muslimka ee carruurtiisa marka laga qaato ee loo geeyo cido kale ee ajnabiya haddii ilaahayna waxa dhankayga fadhiya aan Nafisom Yusuf Qaniire iyo sidoo kale Maxamed Cali Axmed oo ka socda Voice of Somali Community waxay u doodaan ama u shaqeeyaan u taageeyeen har iyo habeen inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dhanka carruurta marka laga qaadanayo ee loo geynayo cido kale oo ajnabiya waxaa jira wadamadan Yurub taana aan Soomaalidu ku nooshahay dad badan oo dhankaasi dhibaato ka soo wajahday laakiin hadda waxaa uu istaagay oo gacan weyn ka siisan ka geynaya garabna ka siinaya sidii ay xuquuqdooda ugu heli lahaayeen dhallaanka Soomaaliyeed ee la qaadanayo ee loo geynayo reeraha kale ee ajnabiga waxaa jirtay aan horaantii bishii la soo dhaafay ee Febraayo ee hadda laga joogo aan in bil ka yar ay jirtay inay ku banaanbaxeen meelo ka mid ah safaarado ku yaala waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London safaaradda Norway haddii aan magacaabo oo ay doonayeen inay dareenka Soomaalinimada muujiyaan ee calanka Soomaaliya horteeda ka ruuxaan ay doonayeen inay ay shacabka Soomaaliyeed ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee aabayaasha Soomaaliyeed ilmaha laga qaadanayo ee ku nool waddanka Norway aan xanuunkaas la wadaagay ee dareensiinayay inay ka xun yihiin aan doonayaan inay ilmahooda dib loogu celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabayaasha Soomaaliyeed ee ilmaha laga qaadanayo ee Norway kuwa jooga iyo sidoo kale kuwa badan oo meelo kale jooga haddii ilaahay idin barnaamijka caawa waxaan diirada ku saari doonaa xanuunkaas inaan la wadaagno hooyo kasta oo Soomaaliyeed aabba kasta oo Soomaaliyeed ee dhallaankooda laga qaadanayo haddii ilaahay idin qadka telefoonada ayaan idin furi doonaa abaar kadib oo qof walba oo Soomaaliyeed uu doonayo inuu barnaamijka qayb ka qaato raayigiisana ku biiriyo qof walba oo Soomaaliyeedna u sii gudbiyo oraahda ku aadan sidii loo badbaadin lahaa dhallaanka Soomaaliyeed waxaan jecelahay haddii ilaahay idin si wada jira idinkugu soo dhaweeyo telefishinka qaranka iyo barnaamijka haweenka caawa alood maadsantay xanaanaad baan ugu dhownahay aan aad ayaad u mahadsantihiin aan walaxaan jeclaan lahaa inaan maxamed oo aan adigu kugu bilaabo haddii aad dib noo celiso aan dib u jaleecno 14kii febraayo ayaa suu kaa dambaysay oo studiyahan aan wareysi idinkula yeelanay wareysigaasoo ku wajahnaa inaad banaanbax subi doontaan 15kii isla bisha february banaanbaxiisu idinkugu qabsoomay yaa kasoo qayb galay maxaad ka hesheen oo haddii aad dib iigu celiso xilligaas aad walaahaydo aan walaal mar labaad xanaan waad mahadsantay adigii iyo maamulka TV-ga qarankaba iyo walaalaha kula shaqeynayaad baan idinku mahadcelinaynaa mar labaad inaan soo TV-ga qarankani banana aad baan ugu faraxsannahay walaal maalintii habeenkii 14:00 anagii wada joognay subaxii 15:00 walaal waxaa dhacay mudaharaad aan ugu talagalay walaalahayaga dhiban ee reer Norway oo badka laga qaatay si aan u muujino Soomaalinimada iyo dhibka ay qabaan hadda anagu halkan joogna inaan muujino dhibkaas inaan lagala garab taaganay walaalahayo baan waxaan u qabannay safaaradda Norway horteeda ku qabannay mudaharaad aad weyn markii dambena aan u gudbinay codsigayaga ama dhibkaanu dareemayno safaaradda aan u gudbinay qusulka haddana aan weli jawaab ka sugayno dad badan baa kasoo qayb galay si fiican bay noogu dhacday halkaana kumaanaan joojinina meelo kale oo sida qolyahan human rightska iyo dad badan baan u sii gudbinay rajadayaduna aada bay u fiican tahay marka walaacaawana waxaan rabnaa inaan la sheergareyno inaan la sheergareyno walaalaha wixii noo qabsoomay iyo waxa aan rabno inaan waxaanu hiigsanayno anigu hagaag aan aad iyo aad u mahadsantahay dhankayga waxaa fadhisaa Nafiso Yuusuf Qaniire oo loo yaqaan Umu Maxamed aan aad ayaan ku soo dhaweynay mar labaad banaanbixii hooyooyin Soomaaliyeed oo badan kasoo qayb galeen dhallinyaro ma kasoo qayb gashay dad nuuca ayaa kasoo qayb galay banaanbixii 15-kii bisha lagu qabtay safaaradda Norway ee ku leedahay magaalada London bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah xanaan waan ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo waqtiga qaaligaadna siisay TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan dib ugu noqono maalintaasi maalin aada iyo aada mataqaanaa aada u farxad badan bay ahayd sababtoo ah annaga dareenkeennaan muujinaynay iskuullada way xirnaayeen waqti ay fasaxay ahayd dad badan way noo yimaadeen dadba xataa gobollada nooga yimid sida mataqaan Leicester iyo Bristol baa nooga yimid walaalaha anigu qolka aan ka shaqeeyo mahatul khayr koonfarsigaas baa gabdho badan nooga yimideen
فيسبوك أن كإعلامين وقتك وقتك وري ولا على بعض الصوماليات بأنه يمي وقتي وذنسي أدين كنا فتركينا خيبة كأذن وربهين توا ليجي سين أو شواد قدين وأنا واحد كليان هكا أني مدرنا ذيك كم هالنقطة وقتي أنا سين سين أدين كو هو ليه إنه ودان أتكهر مر السين باهدا يعني ما تقلنا برشة الصوماليات إقبته وبت كأمكان تامر كان إنت إرادو إن ولا لها سين وبت كأمكان هدانا أنا جرب أنا سينين halkay joogan waxa u diiday waqtiga iyo waayaha maanta hadaan laakin dunida daafeed dadka joogo ay gacan support moralisiyan waxay ku dhiraneeyaan dawladda ay la joogan inay iyagu badbaacsanaan muujiyaan arurta la qaatay waxa dheer waalidiin sharciyada laga cishtay dalkina lagu eedinayo Soomaaliya dib in wadagtahay in hooyooyin badan arurta ka laga qaado aabayaashina qaar ay jirasho muteen markii jirashay ka soo baxan la yiraado ee qofka sharciyeysay duu xuquuqdi wadanka uu kula halaga cid sharciyeysi dib baa loo celinaya arurti waxay mudanayaan gacan in kale ay ku jiraan ee ilmaha kale qaado waxa uu luka kale ugu sii hayaa waxay tahay tuulooyin baa ilmaha sida hadda marka anaga UK joogna arurti kale qaado ee faamilida ta arurta badan yihiin walaal kale qaybe laba qoys inta badan waxa loo raadiyo dad Soomaali ah iyagu ka duwan yihiin arurti kale qaado qoysi kaba kooban shan ama afar laga qaaday afar tuulal kale geeyay ilmihi ilmi gormoos haybsanaya hadii london laga qaatay for example london laga qaato salaam ka duwan tahay arurta london la qaato number 1 bayrota waxa la siiyaa qof Soomaalida family Soomaaliga ah dadka related ku ah dadka qaraabada sawto loo siin kara seel ugu siin kara waxa la qaato hooyada badaw la celiyay problem ayaa taban soo foosare waaru kaba soo qaad hooyadi aabiiba is qabtay ee way wada joogan ama in hadal ka soo qaad qoyskooda joogo oo qoys Soomaaliye meel wada gana bi hooyadi inuu dacwad ama kiis sidoo doonayo waxa lagu qabto waxa laga yaabaa markaas hawsha dhacdo waxa leeyahay hawshin intaan galeyno dacwadiina galeyno arurteenu si dibna keenna cidii ma taqan mudan dadka soo la soo baara baaritaan lagu sameeyaa ka bacdi baa loo dhiibaa dhibaato badan kalama kulanno halkan aan joogno aad bay u yar tahay macnaha waxay na siiyaan offer badan baan la siiyaa inaanu ma taqan caawimaad badan baan la siiyaa in ma taqana dib loogu celiyo gacantii Soomaalida dalka Norway inta hadaan kiisaskan hayno aan aragnay waa aad bay uga duwan tahay waa wax kaliya anaga aanu qaadan kari weynay ma taqana damiirkeena uu nasiin waayay markaan aragnay qaababka ay ma taqana ula dhaqmayaan dadkii arurta laga qaatay saasa markii aad kali aan ma taqana aan u soo qaadnay hawshaasi aan ula tagnay Voice of Somali Community inuu gacan naga siiyo oo ma taqana in u diro ma taqana xuquuqlisaanka cidii ma taqana arinta danaynaysa way socotaa wixii kama hor dhaceyno alxamdulillah rabbil caalamiin si fiican u dhacday laakiin umada waxaanu gaarsiinaynaa shanta qaran ee dunida hawshan jirta hawl inta ku koobanaysanahay u baahan tahay in la balaariyo marka maadaama Soomaali Voice of Somali Community ay dad badan oo ka shaqeeyaan dad ka shaqeeya u taagan dadka caawiyaan waxaad la heysteen ka haween ahaan inaad garab ka heshaan maxamed odhankayga fadhiya oo magaci community-ga idin sii aan isaguna dhankiisa taagan Soomaalida ragga Soomaalidna ay dabcan ku dayanayaan ku dayashan mudan inay garab insiiyaan isas aad ugu heleysaa u la heysataan u doorbidnay markaan cabashadeena badatay hooyooyinkiina arurti la daala dhacayaan aabayaashin ila daala dhacayaan sibood macna caawinaa badan aan la helaynin cid alla cid aanu aragno inay umada wax u qabanayso ayaan kiisaskeena u keenno nala shaqeyno hadda taa marka Norway aan halka kaga soo noqono halkan dhex naftarkeeda caruur baa lagu qaataa een hawshi way socotaa aan waagaag aw soo noqonayna halkaas waxa yar insha Allah waxaan jecelayn bal mudahaadkii inaan dib u jaleecno ayaa qaabkii ugu dhacay iyo sidii ay dadka Soomaalida uga soo qayb galay gaas waa qayb galeen banaamijyada lagu qabtay safaaradda Norway ee ku leedahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska banaamada daawada muuqaalkaas dib ayaa isaga soo noqon doona insha Allah Using the human rights of
of Somali children. They're taking away 3-month-old children away from their mothers. They're deporting the mothers and fathers back to their country. Somalis run away from their country to your own to seek protection and shelter. Don't abuse that. Provide them with the shelter and provide them with the ability to a family life. Every single child deserves human rights. Every single child deserves to be with his mother and father. waxaanu taaganahay safaaradda Norway horteeda oo aanu u mudaharaadayno walaalahayaga Norway ee Soomaaliyeed ee ku dhiban ee ubadka laga qaatay baan mudaharaadkan u muujinaynaa safaaradda Norway baan hortaaganahay walaalahayaga dibko waalidinta ubadkii laga qaatay waalidinta xuquuqdoodii laga qaatay baan u mudaharaadayna waxaanu taaganahay hadda safaaradda horteedii anagoo soo abaabulay ururkii soo abaabulay ah anigii Maxamed Amiin oo gudoomiyaha ah halkan aanu taaganahay waxaan hadda dhici waxaan mahad gaar ah u celinaynaa TV-ga qaranka iyo VOA-da oo walaalkeen Ridwaan nagala jooga iyo Maxamed ay nagala joogan baan mahad gaar ah u celinaynaa maanta nala jooga haddana waxaan ku soo wareejin doonaa hooyada qaranka Maxamed Amiin oo hawshan aad laf dhabarta ugu ahayd baan iyadana ku wareejinayaa hadii Ilaahay dhahdo kabacdina waxaan u wareejin doonaa Xamse iyo Seynab oo statement-igii maanta aan ugu talagalay aanu safaaradana u gudbinayno noo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما أنت ومالين ما تقانا آدي آدي إلهي سبحانه وتعالى أن أغم هذا نقينه أنت إنوتي مد إيو مالين هرتب مالين ونكسن وي ما أنت سببت ما أرتب أقعي قوان نفسي يوسف غيري دادكو أنت بدن وحي إيقرنا يعني محمد أمين أم إصلاح ومقعي بدن هاي وحنو ما هذا نقيا إلهي سبحانه وتعالى أولا مارك الله بعد وحن ما هذا الدري ونقار الدري تي في قرنك oo shaqadan ma taqaanaa hawshii ugu badnayd ma taqaanaa soo qabtay oo ilaa xalay nala shaqeeyay ilaa shalay ilaa iyo ma taqaan hawshintay socotay iyo waxaan maanta u mahadnaqaynaa VOA-da oo nagala joogo Rajwan Xaaj Cadweli oo isagana waqtigiisa qaaliga runta nasiyay oo markana markii ugu horeysay uu yimaaday aysan ahayn mudaharaadi kale oo halkan ka sameeyayna uu yimid marka waxaan doonaynaa maanta inaan walaalaha Norway garab istaagno garab istaaga walaalaha Norway ma aha mid intaan kaliya ku dhamaanayo waa mid qoraalo iyo la isdhaafsan doono oo raaf fara badan iyadoo la isla xiriiri doono sababtoo ah haddana walaalaheen maanta aanan garab istaagin oo codkeena dheer aanan gaarsiinin waxba uma qaban karno sababtoo ah abayaal badan baa dhiban hooyooyin baa guri gudcura fadhiyo meel mugdiya joogaan ubadkoodii laga qaatay xuquuqda insaankana waxa ku jirta waad ogtihiin qof marka ubadka laga qaado hadde waa in dad kale oo Soomaaliya loo dhiibo si caruurtaas ay u lumin macnaha dhalashadiisii ilmaha iyo haybtiisii sidayna u dhumin taasaan ugu kaliftay maanta inaan codkeena kor u soo saarno ummadan aan u yeerno walaalkay maxamedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayay tiimkii nala shaqeynayo dhan maxaan ku iraadaa codkeena meesha fog uu gaarayay waxaan rabnaa baaqar aanu dirayno ummada Soomaaliyeed inay gaarto oo laga warhayo oo indhaha la siiyo walaalaha ku dhibaataysan ee caruurtoodu qaar islaamkiiba ay ka baxeen ee gaala noqdeen macna qof walba damiirkaas inuu isgeeyo oo muwaadin uu noqdo oo Soomaalidu ay mid noqoto midda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka loo igmadaynaa u fududeeyo madaxweynaha hore Xasan Sheekh Maxamuudna isna waan u mahadnaqaynaa hadduu Ilaahay idan ka dhigo walaalahay la shaqeynayo oo salaamaya Ridwaan iyo maxaan ku iraadaa iyo Shankaroon iyo tiimkii la shaqeynayo dhan waan salaamaya Ilaahay khayr haydii siiyo jazakallahu
argaag aan daawadayaal waxay ka mid ahayd qaybihii barnaamijkii ka dhacay safaaradda Soomaaliya safaaradda Norway ku leedahay magaalada London oo ay ku barnaamijeen Voice of Community-ga Soomaalida ay UK jooga iyo sidoo kale kana qayb galeen dad Soomaaliyeed oo badan oo caruur ku jiraan ay hooyooyin Soomaaliyeed ku jiraan aabayaal Soomaaliyeed ku jiraan ee doonaya inay ay dareenkooda la wadaagaan dhanka cabashada ee hooyooyinka Soomaaliyeed aabayaal Soomaali caruuraha looga qaadanayo marka Norway waxay u aadeen dabcan waxay tusiyeen Soomaalida Norway ku nool ee dhibaatada noocaas kala ay soo wajahday inay garab taagan yihiin haduu ilaahayd ma aan wali waxa ay la jooga aan dad ka mid ah dadkii aan soo qaban qaabiyay ama hawshaas miisaaniyada weyn iska saaray ee doonaya inay garab siiyaan Soomaalida ku dhibaateysan ama ka dhibaateysan dhanka caruurta maxamed oo hadii aan dib ugu soo noqono waxaa jirtay safaaradda aad gasheen gudaheed ayaad gasheen banaanbaxa jidka weyn ee safaaradda dad ay ku qabateen hadii aan fiirno dhan wax caqabada ama kala kulanteen wax dhibaato ah ma in kasoo wajaheen maalinkii aad banaanbaxa sameeyeen mise walaal xanaan mar labaad waad mahadsantay horta mar walba walaal waxaa jira waddankan shuruuc iyo nidaam la maro baa jira marka xitaa safaaradda markaad dalbanayso inaad mudaharaad samayso ama tallaabo qaado waa inaad sharci sifo booliiskaad u marto marka sharcigaan u maray marka wax dhiba oon kala kulanay ma jiro waxaanan u gudbinay si nidaam leh oo aan dib lahayn baan meesha u tagnay si dadkuna shuruucdii iyo waxaanu sii samaynay markii horeba meeshana loogu talagalay inaanu ku ekaano si nidaam le aanu u socono nidaam baan u diyaarinay booliiskuna way nala socdeen waxaan booliiskaanu raalli ka ahayna maanaan samaynaynin qodobaana sii qoranay marka wax dhibo caqabad aanu kala kulanay ma jirmin dadkuna dad aada isu dhegeysanayo walaalahood si aada u sharaf leh nooga soo qayb galay bay ahayn wax dhibna kamaanaan kulmin markii dambena walaal safaaradda waa dhigaarkii sidii aanu u galay codsi baan sii gudbinay markii ugu horreysan waraaqda booliiska u gudbinaynay inaan mudaharaad ka dhigno ba waxaanu ku daray inaan waraaqo gudbin doono codsi aanu safaaradda rabin inaan gudaheeda galno marka maadaama sifo sharciya aanu maray wax dhibo oo caqabad aanu la kulanay ma jirinin arrintuna si fiican bay noogu dhacday laakiin haddana jawaab baanu ka sugayna bigaso waxyaabaha idinkaga soo baxay marka aan haddii aan ogaano waad geysteen waxaad geysteen qoraalo aad qorteen waxaad geysteen dacwooyin ka dhana dhankaas marka maxaad ka hesheen oo jawaabaha kasoo wareegtay laba asbuuc iyo xoogaa kasoo wareegtay walaal horta dowladdu wuxuu waa dowladahan yurubna hadda waqti xaadirkan dowlad aada baawar u leh weeye dowladda Norway marka dowladdana wax ka galay wax yar ma aha marka waqti bay qaadanaysaa waxaanan u gudbinay wasaaradda cadaaladda baan u gudbinay codsiga laakiin safaaradda sii maraysay laakiin waxaan ku rajo weynay inaan sida ugu dhaqsaa bal halkaana kumaanaan muddo masleedihiin muddo hadda saddex asbuucii xoogaa muddo masleedihiin way qaadan dambayse wax isleedihiin insha allah waa soo gamgamaynta waxaa la soo gudbiyay walaalo xidhiidh wasaaradda qoyska qofka qaabilsan emailkeeda lay soo gudbiyay si aan ula xidhiidho oon hadalka uu sii socdo xuquuqda insaanka human rightskan u gudbiyay hadii la yidhahdo xuquuqda bini'aadamka qolyaha u dooda baan codsi u gudbiyay marka halkaasugaya wasaaraddana waan la ballansanay inaan mar ugu laabto wahagaag aan aad iyo aad mahadsantahay nafiso Norway ayaan focus ka saaray aan diirada saarayna si gooniya oo naslahayna bal la wadaaga halkee way maraysaa xaalada aabihii Soomaaliyeed ee caruurtiisa inta dibadda laga haystay ee asagana loo qorsheeyay dib lagu celiyo haddii aad wax xiriir la sameyseen iyo qaabki intay maraysaa hawshiisii waa mahadsantahay xanaana mar labaad ilaahay khayr ku siiyo ninkii la yiraahdo Grace waad ka hadlaysaa Grace alxamdulillaahi rabbil caalamiin waqti bay qaadatay hawshiisii hadda xalay buu nala hadlayay alxamdulillaah waan ka arkay tvga qarankan waan ka arkay hawlfiisa meel fiican maraysaa rajadiisu way wanaagsan tahay maxkamada june may ama june bay dhacaysaa maxkamadiisi bisha lixaad bay dhacaysaa june hadduu ilaah yiraahdo maxaan ku iraahdaa gacantii igu horeysayna waxaa ka qayb qaatay walaalaha reer mahatul khayr ilaahay khiraas siiyo habeenkii la saaray 12-aadka bishii dib loo celinayay qoraalo uu qoray Voice of Somali Community maxamed habeenkii waa la joogay uu diray maamul goboleedyada dalka oo dhan iyo magaalada muqdisho dowladda soomaaliyeed ha loo diray way naga aqbaleen waxay raadeen ma dhacayso yacni waa kasii hordhacayna in macnaha hadii la celiyo hooyadii kasii horreysay soomaaliya joogto ubadkiina uu gacanta ugu jiro mataqaanaa dowladda Norway xagee loo raadin doonaa baanu anigu warkeenu ahaa markuu ila soo xiriiray maalin axaday ahayd mataqaanaa salaad maqrib soo dukaday aad buu uwarwarsanaa marka wuxuu la sugayay falaad isugu ahaa 12-aadka bishan uu dhoofo
marka waxaan isku dayay inaan soo xiro oo qolka ku soo xiro oo walaalihii ama taqaanaa reer maatuqaad loo gurbado. Alxamdulillah rabbil caalamiin, gurmadkii loo yar baa loo qabtay lacag ilaa 80,000 baanu anagu aan gaarsiinay oo walaalihii mataqaanaa laga ururiyey waala markaas dareen. Markii loo geeyey aad buu u farxay runtii, looyarka loogu qabtay waxay markaa hadda dhaxal gelisay howsha la galay bilow ahayd in la joojiyaba hortadib loo fiiriyo ilmaha ka sokow in asag wadan ku noolaan karaba macnaa dib loogu sii ogolaado ilaa ilmihii dib bay howshiisi galaysa aabihiib hadii la celinayo macnaa taasaa wada usii jooga warqad baa la siiyey yani si ofishala weli umayna siin. Hadda waxay siiyeen 3 saacadood caruurtiisa soo arko. Waxaan arkaynaa isagoo caruurtiisa aan meel la joogo cunto siinaya awal maadaama ay jiri jirtay in lala socdo ee dhinacyada ka socdaan, laakiin waxaan hadda daawanay waxay ahayd aan ammaan aragno ee lasoo geliyey TV-yasha lagu hirtay ee meelaha aan wiil wariyaha TV qaran ku shaqeeya xagga jooga uu isagana sidoo kale nala wadaagay inoo keligiis ilmihiisii 4 caruur ay dhinacyada ka fadhiyaan 3 saac inay ahaydaan jeclaa lasoo siiyo la yira soo lasoo ciyaar waqti lasoo qaad dibna usalaabo oo iyaduna hasi jirta marka ma waxaad isleedihiin rajo intee lageed isleedihiin aan aabaha soomaaliya ilmihiisa ku haran doonaa dib. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa annagu oo ilaahay subxaana wa tacaala oon ilaahayn u baryaynaa ummadda soomaaliyeedna aanu ka codsanaynaa in mataan ducada khaybku waa mustajaabo, ducaalu khayb waa mustajaabo, in qof kasto islaama caruur kuma qan gacan kale oo mataqana gacan gaalaa in alla kusoo celiyo gacanta islaamka gaar ahaan kuwa soomaalida. Waan rajaynaynaa rajadu muxuma haddii ilaahay idmo maantaba loo ogolaaday agos sanadkii hore ilaa iyo hadda uu markii ugu horreysa arka ay tahay rajadu way soo ifaysaa insha allah biidnillahi raxmaan. Waan rajaynaynaa war wanaagsan kama horbaxayna maxkamada. Aan waa hagaag ilaahay idinkiisa aan guulayaa. Waan rajaynaynaa dabcan waxaa xanuun badan tahay ilmahaagii oo laga qaatay qolooyin aan kuluuqad ahayn ku gudiin ahayn waxba ayna wadaagin loo geeyo waxyaabaha dhibaatada ka iman karan. Maxamed waxdeen fish waxay tahay ilmaheerka soomaali ma garanayn soomaaliga uu meeshii ka baxaya qur-aanka meeshii uu ka baxaya marka intaas oo caqabada ayaa qabsan karta caruurta soomaalida markay loo geeyo gacan kale ilaahay weyna waxidka ahaa naga koriya. Marka aan haddii aan sii socono maxaad is leedahay reer Norway iyo laftarkooda maxay qaban karaan oo ugu dadaali karaan ama aabahaas ama aabayaasha kale ama hooyooyin kale ee dhibaatada soo wajahdo? Horta xanaan walaal waad mahadsantay. Waxaan rabay inaan ku daro arrinta garaasi oo ku celinaya shuruucda walaal waxaa jira sidii maxamed amiin ay ka dhawaajisay annaga habeenkii la qaadayba qolka lasoo geliyey marka anagoo tiigsanaya shuruucda u yaalla adduunka baa waxaanu fiirinay haddii dacwad la furo oo laga gaadhsiiyo intaan la musaafirin qof dacwadiisa furan tahay adduunka shuruucda u yaalla lama dib looma celin karo. Waxaan kaloo ka dadaalay sila subaxii inaan u gudbino dowladeeda Soomaaliya inaan u gudbino waraaqihiisa ninkaasoo kusoo wajahan wadanka inaan la ogolaanin inuu Soomaaliya galo maamul goboleedada sida Soomaaliya Puntland oo kale meel kastoo diyaaradu ka degi karto baan waraaqaha usii gudbinay. Marka aad bay iguna nooga aqbaleen dacwadeena walaal way u furantay. Hadda wiilku rajuu leeyahay haddii ilaahay dhahdo aad baanan ugu rajo weynaa. Aan marka waxaad kala jeedeen dabcan waxaad inay ogaato Norway in dibna lagu soo celiyo marka Soomaaliya lageeyo farsaa tusaale ahaan in Muqdisho inta laga dajiyo la yiraahdo dib u laabo in dabcan kusoo noqon doono Norway oo la daba raaco la yiraahdo ninkan maxaad taas u gelaysaan caruurtiisa halkaasi ka jirta saare muhiimadda yar waxay ahayd haddii annaga oo lawyerkii hawshaysi ku jira ay qoladii u yimaadaan ay guriga ugu yimaadaan si maadaama qofka dacwadiisa ay socoto aan dowladda Soomaaliya ogolaanin qofkaasi la ubadkiisii lala soo kaxiyo mooyaan xaqdarada lagu haysto inaan lagu sugodaniyo. Wahagaag daawadayaal waxaa qadkaasi toos ugu jira Nuur Xaaji oo ahaa ba Soomaaliyeed oo dhiban oo caruurtii laga qaatay ku nool wadankaasi Norway. Nuur Xaaji waa aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaad nooga warbixisaa meesha uu xalku marayo iyo dhibaatada ku haysta inta ay la agtaa? walaal horta meesha ku horeysa waa in salaamaya haliga iyo akhyaarta kale meesha joogta. Markii ugu horreysay oo aan karaha barnaamijka ma aha waayo barnaamij aan dib cusub ma aha waa mid runtii aad looga warqabo oo ummadda Soomaaliyeed meelba ay joogtaan iyo adduunyada intaba badan ba ay soo qabto. Hadda jireenna waxa weeye caruurta Soomaaliyeed ee wadankan ku nool waxa weeye wixii la qaatay waa la qaatay waxa kalena jira wax uu kulli kaadida loo soo saaran yahay. Marka waxa weeye dhibaatooyinku way ka fara badan yihiin qofka sidaa macnaha oo xoogo qaada ama martiya jirta
وكان يقول لك
وطن كان نوي خاصان إلى قصر جيسار أو ملاهوينا يلي دردارو ولي يلي دردارا وطن كان وحوق وقرطي ويقانا قابل وطن ميل وحاقان جيزن إلى هنا هندك رفيات إيو مارة تهجلية أن وحقاك آل يضم عسنت هاي أن تلاح رسارهو أن وحوقي هاي أن شرعية دا النوروي وحلقيا وعنو عسق إلى تهجلية وسيقوني إن شاء الله ولا لو يقرب يدين سيو وحانو إلهي كاقر رشينا إنا ونقو أسقدو ونحنون كلو وداقنا إن هاي ورصاد نكون سعلي إن شاء الله ولا لادن وضم عسنت هاي ما هو أمام مدام وحالة سنة إلى إلى والدين فربضان ويهوني فربضان أوروبي كاركود متكحلون كمية ومعنى استلم يالك وحفية لغو حكومي وحفية سوقي يكون حفية هذا كل كلمة هو صوبان يروبيين أنا وحا وقاية وحاطنا أيرتها يعني وأنديك رب خلقي وحالبا وحاطا بيت أني غريتا ليلي وهجاك ورالو عادي عادي إن كجمع العلم يا النور حاشي ونجلس حريري النرويج وعاد بناء الصومالية أبو الصومالية عرتي سلقة هاي إن شاء الله ولا وحنا كبر شيء نلاه نقعد عند دبوس عليا أولاد عادي يسوق كل دم عن مضة الصومالية يا دبوا تدو كهاي ستو كون هاي ستسي أبو كل دوان قدام ده غربها وهاي ستو ولا عاد بدو ما سنتاي وأنا مدون بروبينا إتوحاتين الكربة إتو على لي عروطة من وراء إن علينا وكتر إلينا وطك وكحاق علينا إتا دباطات إتو ويجيد إتو ويولو بتكير جاي بيه دباطين ذلك وهكاك ولا رعاد يضو ما سنتها إن شاء الله إلهي دبكها كقالو قفل بو صوماليا ودباطي السرميول بو أدونك وكتشوكب أدين كاك مهد علني ولا لو وأنا مدون بروبينا أن وهجاك نور حاج أيوها أبو الصوماليات وكنا الوطن كاس نوروي ودبات سويت هذه عروتي صغار كما غيهن قارنا وصهر إلى وحنا قبرينا إلى هاي أولاد سقعن سوسو عليا أبوك سو الصوماليات يهوا يك الصومالياتنا طبعا حنوك والله وذا جينا إن شاء الله وحنا أرتشير الصومالي وسكتون وقول جوجار وحول بو دباته ونصف وتسارع أن محمد وهي أن مركا جراسي هل كسي هوش اسمه لسان ولا الجراسي أن هرتوا ولا الكدب بدم بقودعي ولا الكلاب السنة أيو جل كشري aan walaalka afar caruur u dhalay ba laga haystay walaalka dibadan ba soo maray anagu waqti dambaan arinta aan ku baraarinay aan ilaahayna waa noo fududeeyay ilaah ba mahad iska leh aan wax walba binagu bilaadan un baynu nahay adoomayn un nahay dadal un baynu ku jira mooyana waxaan ilaahay fududeyn waxaan horta mar mahad koobaad iyo talabaad iyo saacad basina ilaah ba fududeeyay marka labaadna waxaan mahad gaar u celinaya walaalihiina la gurmaday waxaan mahad gaar iyaduna u celinaya maxamed maxamed amiin oo walaalka qolka ku soo xidhay oo aan qofkii ugu horeeyay aan wiilkaas inuu dadka baxitaay ogaadaan codkiisa dadka hore ka duubay way jireen sida walaalkay xasan rasoo kale laakiin muhiimadda shaqada maxamed maxamed amiin bay ahayd aniguna habeenkaas waxaan ka seexan waayay oo go'aankaygu ahaa inaan walaalkaas isla habeenkaas aan helo lacag 8,000 oo yuro u dhiganta 8,000 oo karan lacagta Norway si aan u dacwadii u furo oo aan u jeenis aan ku helo dib badan baan soo maray laakiin walaal waxaan aaminsanahay ummada Soomaaliyeed dadka aadka ugu fiican dadka aadka ugu qalisan bayeen dad aad u xisu jecel bayeen wax qabad marka walaalaha Soomaaliyeed hooyooyinkii walaalihii habeenka murugadiina haysay ee kharashka ahaydna nagala qayb qaatay aad baan ugu mahad celinaynaa oo iyaguna dhaqaalahaas naga sii bixiyey waxaan kaloo mahad ugu celinayaa walaalihii xasan rasti iyo gruubkii looyarka aadka hawsha uga qayb qaatay baan iyagana mahad u celinayaa waxaan kaloo mahad u celinayaa hooyada qolkan habar maxamed amin ay joogto marweyda oo iyaduna qolka aasaastay oo hadee aasaaska la'aantii qolka aan hawshaas aanay dhici lahayn qof kasta oo garaasa ka qayb qaatay oo shalay farxaddu ku habeenka murugtii haysatay ee la rabay in la celiyo oo u diyaar ahaa in la celiyo iyo daraatoole markuu caruurtiisa la kulmay farxadda u dhaxaysay marka dareemi kartaa walaal haddii Soomaalidu ay iskarab istaagto in wax badan la qaban karo oo walaalaha in la iskarab istaago oo mid la noqdo anagu haddaan Voice of Somali Community annahay waxaanu wax ku nahay waa dadkayaga waxaan u taaganay dadkayagana dhibka la qaybsano kabuka waxa kaloo ka dambeeyay walaalkoo la xanuunsanaya isaguna jarmanka u wadno xanuunka magaca aabad soomaaliyeed xanuunkan kansar ku dhacay ilaahay ka Norway buu ku noolyahay hadda jarmankan u wadna hadii ilaahay raado waxba haya wiigagan soo socda marka walaal anagu waxaan u istaagnay wax qabad وهكذا أنا أعتقد ما سنتهين إن شاء الله أن رينور ويبحان إلهي وبرئي إلهي وفوز أيه أنا عندما توين كل دوين يسوي شيء هدي سلوا في الشوا حنوم بنتا بس ما لهم هو يسمع ليه ده عروتي ده لقاقات لوجين يعده كله أذن كدين يد أن سمع نمو يسلان منهم كل وداعين أمريكا ولا وداعين أمريكا داس أبها سمعيت أن هدا وصلنا قلنا أن إنجليز كجديسة أن محمدو أن وحشرة أن سمالي بدنو ورنكاس وأدمود إن سي سمالي كوميونيتي كسي إن إن لو إن أي حاجة أدمود إن عروت لنكو ذا أي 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 رئيس كسرية أن ما تشيلان أن أنتي أن
أذهب هولهان ودين وأصدح أفرس بعمل أي كده أيام اسمه قلنا ما شرت عن هولاء ضدك سماليا ده أنت كنوا له هويون سماليا ده أقول متينه هولاء تيسوف صارين أما كوه هري وشرد أذبقل قصة مسين حاله ده ماشي مرز ولا الهرد إن هرت ده واحد نو يستغني بوين إن كوميونيتي عاونه إنه ضدك حقوقه بنه إن أنا جو ده إن مقعية عن شرع جوي وقولين إن كار لقبك شخصيات كيسة لكن ويجترن ولا الهويون بدن ونلصو حريري وعروره لققاتي dad keenana dibka walaal haysta wax weeye walidinta Soomaaliyeed waxa haysta aan wadankeen ka soo qaxnay systemki aan u badka lagu soo koran jiray systemka halkan wax lagu koriyo ba kala duwan sida wax loo korinayo marka waxay u baahan yihiin wadanka in walidinta tababar la siiyo chaanis la siiyo hooyo kala soo arartay inay ilmihiisa xabad ka badbaadiso intaas oo jira u soo martay lagama yaabo inay tilmayr ay jirkiisa inay dib u geysato aan marka dawladdana marmarka qaar waxa oranaysa walidinta xuquuqdooda marmarka qaar waa qaad baa loogu istaagaa laakiin waxaan dhihi lahaa walidinta Soomaaliyeed idinkuna isfurfura wadanka joogtan la qabsada meesha timaado sharciyadu wax badan ka ogaada sharciyadu wax badan ku xad xaq u leedihin ciliid kama duudtiyo taa idinkuna wixii xaq leedii ka leeyay aparataan taa waxa jira aan xaqoodada aan hadii adigu aadan soo aadan xaq ahaan ama u raasin ama aad ku aad si kale ku doonto waa lagu tumaray kasta waxa lagu leeyahay ama garanaysa baso waxaad leedahay aan ha aad iyo aad ha u fahmaan dhaqanka ama aan waxyaabaha ka jira nolosha hadalkaan aan ku noolnahay hadda aan nimada ku aan ku nahay koytada walaal muhiim waxa aqofku in adduunkan horumaray aan hadda joogno waxa muhiim qofku hadii uu raidka ama aan jiraado adiga Soomaaliga xaq u leeyahay hadii uu qofku og yahay laga may wuxuuna taasi u fududeynaysa in isaguna wuxuu xaq u leeyahay uu barto marka dadka weyga waxaan ku baraarujin la Soomaaliyeed aan meeshan meel laysan dad ma ha sharci ba ka jira nidaam ba ka jira idinku wixii haw dhaynina wax walba waxa xun ka soo qaadanayna negative ka soo qaadanayna waxaanu kala dhihila isu gurmada Soomaalidu inay isu gurmato kamaanta la soo weeraray hadaan u gurmanin adigana bari bay kugu dhacaysaa marka hadaan walaalka dibka la qaybsanin xanuqonin dibkii yaanu noqonin dib la isku caayo han noqdo dib la iska rabo la isku shafeeyo la iska rabo hadaan walaalkay maanta garab istaago aan ilaahay aftiisan ajir banka geelaya anigana haddii dibkaas oo kale isoo wajaho ama gurigeyga ama family-geyga ba ilaahay igu difaacayaan Soomaali isku haleynaysaa jira dad isku haleynaysaa jira ha marka inaan waalidinta in la iska rab istaago si bo hooyoyinka dibku badi wuxuu ku dhacaa dadka single mother-rada ay hooyada kaliya nool aan oo pressure ki abanimo booskeri ka baxay ba badi dibku ku soo aada laakiin annagu intii dadaalkayga adey kulay bilaadan baan nahay wixii aan ka gaari karo waxaan ku aansanay inaannu meel kasta iyo meel kasta aan ku gaari karo intii UK aan ka qaban karo inaannu garab istaagno ilaahay waxaan ka baryaynaa in la garab galo intaannu gaari intaannu soo gaari karo inaannu waxaan ku aansanaynaa inay nagar halle hada war waagaag aad iyo maasantahay maxamed aan barnaamijka aan dhexdiisa ayaan ku jirnaa aan umoy umu maxamed ay hadii aad si u fiirso dhibaatooyinka waxa ay taabato ama ay saameynta xog ku leedahay hooyada Soomaaliyeed hadii ay dalkii joogto hadii ay wad qurbaan joogto oo wadamada marka joogtana ay ka duwan tahay dadku inkasta ay moodaan horti yar in raax taalo laakiin hooyada marka la fiiriyo xaqiiqadu waxay tahay inuu san raax oolin hadii cunugaageed u jeedna nin gaala ama cadaana ama ajnabi u ahadan af aqoon xad dadban luqadii aadan garanay halkaas kala baxo xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa aan hooyada Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool hadda ee hooyada kaligeed noola ma seebay ay dadaal intee ay muujin kartaa seebay ku hanan kartaa ilmaheeda inaysan ama ayagu dacwo ka gudbin si kastaba ha ahaato waxa dacwadu mustimaa inay hooyada waxan tahay ilmuhu yiraahdo caruurtu waa caruur oo dhalaan weeyo waxba ma kala garanayaan marmar bay xishigeeyaan been maxay islaada hooyadaas ilmaheeda way ku gibgareysan kartaa way ku haysan kartaa way noqon kartaa hooyo caruurteeda iyadu ku filan ayadana aabaha dhankeeda la fiirin maxaad u gudbinaysaa maxaas islaada oo tala ahaan siinaysaa hooyinka Soomaaliyeed mashaallah waa maasanta xanaan iyo walaalay abri yar een waa arrin wanaagsan arrintan laga hadlayo qof kasta oo caawo hooyaha ama mataanan dabacsanaan haysto waa wada garanaynaa waxay u baahan tahay oo kaliya laba arrin arrin waa in mataqana la helo sideen Soomaali ahaan jirtay Soomaali waxa uu ahaayeen markaan joognay degmada loo joogay degmada Hurwada Bondere Yaxshiid ee Soomaa yani sidii hadii macnaha la helo in 10 hooyo oo u taagan isku xiran oo u taagan xaafadan Soonahan hada iirino kale wixii ka dhacay hadii 10 hooyo ay is urursato iska wareeyso dunida waa hormato WhatsApp group samaysato
حافظ قبلي يروح الجرس ذا لكن قبل أنا سويت هذي بقى سوكر أما قبل ما كنا الجرس قبل ما نسوي الجرس قبل هالكل سؤال سمعت هالكل ده الجرس قول بيتجي ساعة هو يوين كور حياة دي لهرو هالك وقف قبل أهني وكنوا ليه وع علاشة وبعده وهالك عدد قبل أهني هالك وحكس أنايا هدي لهرو مركع هو يسا إستيشن كأكوحيرة عدد كأس كمونتي كأكوحيرة الطبع هو يا إسكوحيل صار طبعا تقارن هوش السعوني سقبل نقول جدي بربنا كسوكر إن أنت دبعت البنك وبحين إيش وعذو طبعا كهوي هوي كم ده ندرس كحيل النقدان لو عل أو كذا قبل نقول جدي إن حوجا محنو صقري أما متقن كيس صقري تلوين لسيو ونعكسن سدين دركي متقن العويو قرب لسيو ماشي حكي لعسن طلع قبل وشيو وما دوي وهجاج ومعنا واحد بدن بقى في صومية لكن ماشن قفر بقول يسوي حرام الباب كان كبر دكان واحد دكان شارك ما جرنيسي كلينا عاجب بده شارك دكان ما جرنيسي halkay hoos ka socotana waa isku xidnaan laanta marka san aabiyaashi iyo sidaan caaw u doonana community voice of somali community kale aabiyaashan caawinta karno waxa ay tahay codkan inay ogaadaan inuu abuu ogaada dibka hooyadaas mareeyta haysta ogaadaha laakiin marka hore aan sameyno hooyooyinka qaabkay uga bixi karaan hooyada dhexan soo xirta kaabo haddii uu soo xirta caawin caawintu waxay keli kartaa bulshadeedii bulshadeedu suma waraysan walba baabkiisa oo xiran hooyada waxay tirinteedii baan ku fiican ugu filan laakiin hadii la rabo arinka in la sameeyo hadda waan ku gaarnay waan qabannay hadda xaafada badan aan ka wadnaa hawshaas hadda eelin oo kale in hadaan ku soo sheegay July last in July in July dadan soo dhaaftay reer basasil ma looga qaadanay council ka la tagay 60 bisha mishala tan mishaydo la qaadan rabaa hawsha la sawirgiri waan u gurmanay arurtiina waa la joojiyay in la qaato gurigina habeen iyo maalin waan hawaajinayna wixii hawshu markaa u baahna hooyaduna hooyadina isla markaa waxay ahayd xaamila oo uur leh oo ilmi laga sugeeyo kuwa jooga banaanka ay ku caloosha bina qaateen doonayeen alxamdulillaah rabbil caalamin bisha ana balan qaadina ilmahaasi ka fargareeyo oo malbuuqana soo celiyo ha inaan geeyo iskuulkii kala soo celiyo ilaahay subxaanahu ta'ala suurta gali laakiin hawshu way dhamaatay gabadh iskuulkeeda maanteeda ka soo kala cishato anaguna dushan ka ognahay waa la dhaafay taam ay ku timid dad isku xiran oo yunida dil helo oo u xil saaran guri walba dhaqaaq ka soconayo waxba hagaagaya baan adiga oo noran lahaa waagaag marka hooyooyinka soo waxa leedahay ayagu isku xirmaan aan hays garab siyaan hays ka warqabaan waxay mashquul ku yihiin iska daayaan arrimaha ino yeelo aan qabsanno waagaag aan aad iyo aad mahadsantahay aan maxamed oo aan aabiyasha Soomaaliyeed aan dabcan dhalankaan hooyadan dhashay aan aaba yaal dhalay Soomaaliyeed waxa laga yeebaa aan si kastaba ha ahaatee family inay problema kala duwan ama dhibaatooyin kala duwan u reerkaas oo ku burburo ama lagu kala tago aan aabahaas maxaa la gudboon maadaama uu xaaskii kala tageen oo caruurtii ama sideed caruur ama afar caruur ama hal caruurba uu uga tagay hooyadan keligeeda oo laga yaabo inay wadanku cusub tahay laga yaabo inay luqad aqoon laga yaabo inay fahansareen wadanka iyo sharciyadiisa iyo waxyaabahaas maxaa la gudboon aabahaas inuu ilmihiisa uga warqabo mise waa hooyada iyo ku keligeeda ha ku daayo maxaas leedahay aan Soomaaliyeed ee aabayaasha way ka qaban karaan arrinkaas walaal horta waxa muhiim ah wadankan inuu joogno in ummadu horta labada qof way kala tagi karaan in calafku raad dhamaan kara laakiin muhiimku waa inuu labada waalidaa u fakaraan ubadkan meesha yaalla shalay iyaga labada oo dhalay mas'uuliyadii haddii ka tag kala qoftan kala calafkiinu kala dhamaaday laakiin wali waxa meesha yaalla ilmahaaga ilmihiina wuxuu waliba sii dheer qurbu joogaa shalay markii Soomaaliya la joogay ilmaha haddii xitaa lagu dayacdo qaraabada ayaa caawinaysay ama dee baayad wuxuu ku noolaa cid walba caawin karto laakiin hadda qurbihii hooyadu waa keligeed inaad adigii caawiso oo meeshii aabaha laga rabay aad ka soo baxdo waa muhiim anigu hadda aad ugu faraxsanay waalidiin badan oo kala tegey oo haddana laakiin ku heshiiyey qaab ay ilmahooda u wada korsadaan oo hadda aragnay oo isbedelo badan oo markaanu baraarujin badan iyo aanu sameynay wacyigelin badan aanu isugu yaadhnay haddana Voice of Somali Community aanu aad badan ugu dadaalay Yaabar Maxamed Amiin oo ka shaqeysa qoyska islaaxa aad badan waxaanu dadka dareensiinay in qof waliba ilmihiisa uu xoogga saaro haddii kale ilmuhu uu gacan kula ku dhici doono labadooduba ay waayi doonaan marka hadda waalidiintu way fahmeen aad baanay noola dareemeen laakiin mar walba waxa muhiima iruu labada qof way kala tegi karaan laakiin mar walba waxa muhiima ubadka aad dhasheen inaad micnaha muhiimad aad saartaan because ubadkan mas-uuliyad diiniyan iyo waxa kaa saaran iyo dhalitaankii aad dhashay
إنه المرول بأوبد كم مهم كلا صاروا أبياشي هو يدنا لبكسته أو يبغي سكوقة بين وإن أوجت ناس سلان أما أي أو إلا وان أوبد كود أيه هذا بيكوز أوبد كود هدي أي كتكان أما أبوه بوست كي سبوحون وياه هو يد كل جد بريشر كسوكر وحي المها سوق عنده وقلي كان سوشيال مقصي سوشيال لو بتباديو أما سي المها مالك لك عنك لأن وجود عنن هل كان متشرتو هويو هذه المهلكة قارو هبرير عاوني سام متشرتو أبتي عاوني يا متشرو أدر عاوني يا متشرو وأبها إيه هويه ويا بيل المهم مسؤوليته سهرنتي هذه أبيه وبوسكي كبر هويه دي بريشر كي أي قارك رويده وحي أوفد زين سائر السوشيال قوقاتي المهم أنا وهجاك أنا ما دمعت كميونتي كانت كشقي سو إن مدنات كل شيء أنا أرتاي أنا بتوين كل دوانة هويه إنك يا أبها أنا أي كل شيء أنا يعني أما أن كان دولة كسو علاس كسو فولو قف كمركة وكل جيسي هاي فرسام العبا أفر عروه هايسته وأسو كل جيس صعدة يهوي كل جيده أفر عروه هايسته هدي أنا هوي ده لأن كده فيرنو أن هوي كل جيده أفر عروه هايسته مركي مالك هسته أيده الشركة تكتو مرحلة إسكولا ده أن بارنت إيفنك أيده تكتو أي تكتو أن المها ماشة أما الغورة يسوني أما الدنيا أما بولس بهدي ماشة سوق أنا يده ولده أي كل جيده تجيسه يا مركي أي وضطه أن أهل كده أما قرابة كده أما أبي عروت علي أن سبب أكل دوانته ساس أو أركها يعني إن شوشل كمركها يدك ساس كلية مر كل جتهاي يمركها أي وضطه إن ضد الصعود أما بهدن كيسة أما هو يدرن كده. إن ولا إن أنت هذا كوميونيتي وش قيني وحن وحيابها أن أرك إن أقدر مي وحكم ده هو يوينك إن كل جور سوشل بوسوف ورجليه إن كوميونيتي أما در جرب تاجنين وحي أوفد ده ساس سهلا يجو شرعي أول أوتك سنة يأوفد ذاته إن المها سير وجود خصاب بدن أي وقتان أما يبرشل جليان لكن the more أي مركي بدي أي أركان إن در جرب تاجين أما أبي جرب تاجين أما شرعي أما هلكي جرب تاجين وحي أوفد ده نسا تلعبه أدق إن لقى قاتو دبلو قاتو وايو القف كاسو حي أجيهن هدي كل جيل مها لقى قاتو إن دد بعد بس صعد لقى ما حريه يعني لكن مركز دد بدنك وجرب تاجين وحي كوف ودينسا كاشان بره هيستة يعني لكن مركز كل جاتعي كاشان ما هيستة المركز واحد يعني أوف ضد هاي يعني سري يعني المها قالوا قادن لها بار أوف دينسا هو يرب يعني بريشر بالجلنة هي حد سؤالها لقوب بدنة هي سؤالي مركز لقوب بتو يعني وحلا جي يعني قالوا نيجبتو وكوي كلا ده يعرو سري كانوا وجد بعرا ريسو مركز هدي ودرك أذكرب السعودية أنا هاد الكوميونتي جهني بتيشنا عن سمينا يعني فاهم لك مركز المها لقى قارو سببها اللوغة قاري وراقان وقراء وراقها سوحي تسيسا إن دادك قرب كوري كوميونيتي قرها لكي إن والد كاسي المهل اللي قزتو عليو أمان المهل لغا قارين إلا وحبا تسبدل دولان تاسوحي كودي أغلانيسا إن دولادو أي طلابة أغدو بوغا قادان وحي كبقيين إنتي في دا لغا سوداي وحي كبقيين إن لو يرد محكبات ليسلو قرو ودن كان نقفكو هدو بتيشن قرو أما داد بدن عدد بدن وحيستو waxay u fududeynaysaa in isaga talaabo dib looga qaado waagaag an aad iyo aad mahadsantahay gabadha barnaamijka aan joognahay aad israacsato maxaad u gudbinaysaa umada Soomaaliyeed aan maxaasa aan asleedahay hooyo kasta aba ka Soomaaliyeed oo lagu gudboona ha sameeyo aan walaal horta in intan horta laba arin ba waxaan rabaa inaan ka hadlo hada soo koobay aan waxaan rabaa horta inaan ka hadlo ta koobaad aan dawladdeena Soomaaliyeed horta aan hada dhalatay aan iyo dawlad waxaan aad ugu codsanaya aan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan waxaan aad ugu codsanaya caruurta Norway ku maqan waa u bixi umada Soomaaliyeed waa farmaajaha hadda maanta aan madaxweynaha inoo ah aan u ololeynayno aan u taageersanahay farmaajihii future inuu ku jiro Norway ba aniga ii muuqata waxa kale oo muuqata hooyaan aad u taageero wasaaradda dareenambarka joogtay aad u taageeri jiray maama Maryan Qasin waxa laga yahay Maryan Qasin oo kale ku jirto waa ayhi bedeli laha dadkan hadda jooga dadkan way iska baxayaan dadkan hadda jooga waa weyni ayhi bedeli laha haddan laga daba taginin oo la raadin dad umad waxay wax ku noqotaa markay u bixiyeen raadin soo dibka ku maqan waagaag aan adoo soo koobaya insha Allah marka maxaad gudbinaysaa aan hooyanka Soomaaliyeed waxaan iyagoo dhihi lahaa hooyooyinka horta dib ba haysta hooyooyinka Norway iyagu mar walba dib ba haysta oo iyaga lama dhihi karo waxay ku isku ma hayaan laakiin hooyooyinka halkan waxaan dhihi lahaa in la barto sida socialka loola dhaqmo safeguarding children-ka sida caruuraha
إن لوجو حنا نيودن كان إن لبرتو بن عادو ده. وهاك إن عادي يا دمها سنتها إن شاء الله محمد دمها سنتها وانس كوي من دولا. لكن حنا نيب أنت أقول بس إن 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 عاد واحد اللي هنديه له اللي سكر مدو أبار بأن بودن كني كشرطة أودت كني عاد بودي باتي سينهن لا هي كجثة إذا ما دولة إنه عاد بودي ده شيء وحنا نيجي لكن هلا ها سومالي جمعها استقبسدة أو أبارها هن اللي سكر مدو اللي سكر مدو إن شاء الله إن وهاك عاد يا دم حسن تهاي برام شكله يانس كمان دونا وانكم حسن تهاي سيدا دوكرب تاعن تاعنا برشدة سومالي تقعن سيد سوم حمدو أنا ودمنتي هذا هلا سكين كسوكم يا أمي محمد دب إن أنت حنون كده وفيريو ودب لو راديو ودك اللي لح سابتم ونلوس عليو ما تقلنا هوش وهاك أنا عادي يض ما سنت هاي تعوديال أن هدو إلى هيد موحد على برامش كاين عين تاسك سوق من قريه وأن برامش كان عاوي برامش كهوين كأو أنا عاوي دي ردكو سالي نيد اللان كالصوماليات سيدي اللو بتبادل لها هوي كستو الصوماليات أبا كستو دباتي سن سيدي ديبتا لولو داقي لها رنروي إن شاء الله وحا إلى هاي وقبرينا إلى هاي نو ديبتا كدول قادة أبا ها الصوماليات نعرس إلى هاي نو قعن سوسو عليو هوي الصومالي ميل بواي جوكتو يا أبا الصومالي سيدو كلا إن شاء الله إلى هاي نو أولاد دو دايك وقسمة إيو زنك قلن قعن كلا برامش كان رحنا شدنا هذي لسعسين هاي مرتوحة إيقو أها ولا له نفسه يوسف غير iyo sidoo kale maxamed cali ahmed oo ka socda voice of somali community oo xaruntooda ku taal magaalada london waxay u istaageen caawiyaan soomaalida ku dhibaateysan siyaabaha kala duwan oo ugu dhibaateysan kaliya ma aha inay hooyada iyo dhalaanka ay si gooni ah ay u saaraan diirada laakiin qofka soomaaliyeed ee waddanka ku dhibaateysan iyo sidoo kale qurbahan nasiib yurub ayay garab siiyaan insha Allah waan la soo xariiri kartaa si ay idin garab siiyaan qofkii dhibaato soo wajahda dhanka dawladda ah aan haduu lahayd waddanka farsamada waxa iga caawin haya yusuf garabay iyo nasir yare aniga xanaashidana mar labaad dhamaantana isku doonaa waxaan kaga tagaynaa soomaaliya nabad iyo nolol kulanti leh